لله والصلاة والسلام على رسول الله. waxaan rabaa caawa dhacdadii dhacday waxaa iyadoo faahfaahsan ka hadlay wasiirka warfaafinta ma doonayo inaan ku noqdo siday wax u dhaceen iyo waxay ahaayeen iyo laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kaliya in maxaan ku iraahday ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan inaan u sheego dacaayada iyo propagandada raqiiska oo ay nimanka nabadiidka faafinayaan oo ay leeyihiin madaxweynaha Villa Soomaaliya ka cararay madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyay madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tagay waxa kama jiraan gurigaygan jooga nabadaan ku jooga ee kalsooni badan aniga cid ay qaxinaysana male aniguna nin qaxaya maahay dadka Soomaaliyeed ee dawladnimada samaha jecel shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qaxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karto midna ma dhamo waa beentood waa propaganda waa dacaayad aniga carari maayo dawladda carari mayso wasiir cararaya ma jiro baarlamaan iyo xildhibaan cararaya ma jiro waa been waa propaganda dawladda iyo hay'adaheeda iyo mas'uuliyiinta dawladdu way joogaan nin walba maqaamkiisa meeshiisu joogaa shaqadiisana uu haystaa dawladana waa dhaaftay heerkii shabaab oo cabsi gali karay heerkii shabaab oo eri karay carari lahayd waa soo gudubtay waa dhaaftay shabaab dawladda Soomaaliya ee maanta jirtahay shabaab waa ka xoog badan tahay mana eri karo ilma yar oo maskaxda laga soo qaldo maalin walba kuwa meel muxuu ahay lagu baqtisiinayo lagu dilayo way wadi karaan taas lafsideedana waa muddo kooban waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed shacabka meel koosto joogan waxaan leeyahay caruurta shabaab ha laga ilaashado kuwa shabaab galay waalidkooda dawladda la soo socodsiiyo cunugooda inuu shabaab ku maqan yahay si loo ogaado wiilasha maanta ku dhinta caawa halka kuwii hore u dhiman jiray kuwii maalinta ku horeeyay dhinta dhamaantood hooyii aabba dharay maxaan uga talagalnaa hooyada aabaha wiilkeeda iyo inay ku ra'yi yihiin oo shabaab yihiin ma ku talagalnaa wiilkii in laga xaday oo muxuu ahay aqligiisa laga gaday ma ku talagalnaa in aqligiisa laga gaday oo la xaday oo lagala dhuuntay oo la fasahaadiyay ayaan aaminsanahay laakiin waxaan ka rabnaa waxay tahay ciidamada amniga dawladda inay la shaqeeyaan dawladdaana way ka soo gudubtay waqtigii shabaab eriyoon karay way ka soo gudubtay maanta ma eriyo kara shabaab asigaan eriyoonaynaa muxuu ahaay duurka iyo jadda iyo meel walba ku jiraan ku daba jirnaa magaaladan Muqdisho isku dhuumaalaysigeeda iyo urban warfare kana uu soo gabagaboobayaa mar dhow ramadaankan maalin cibaado bil naxariisad ah waxay dadka ugu tala galeen waan garanaynaa iyo waxay haddaba ku hayaan nin maskiino jidka maray xabad ha lagu dhufto loo dhuuntay baabuur ha lagu waxay iyo wax lamida iyo dagaalkana dagaal meel tagaya ma aha laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rabaa inaan u sheego dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaheeda iyo madaxdeeda iyo mas'uuliyiinteeda waa ka koreen waa ka weynaadeen waana ka awood badan yihiin dad shabaab eri karo waalidiintana waxaan leeyahay wiilashu yaana idinka dhamaanayna dawladda la shaqeeya si aan u badbaadino wiilashaas nabadooda iyo noloshooda mar kale waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikirka shabaabiga qaadatayay mustaqbal aakhiro iyo adduunyo midna ma jiro shabaab ka soo noqdo dawladdiina iyo dadkiina iyo dalkiina diyaar idin yihiin inay idin cafiyaan inay idin soo dhaweeyaan inay wixii maxaan ku raad dhibaato idin gaaray idin ka xaliyaan cabsida aad qabtaana ay idin ka saaraan laakiin shabaab ama Twitter ha geliyo ama Facebook ha geliyo wuxuu doonaa sheegay dawladdaana waa ka mug weynta waana ka culus tahay walax shabaab khalqal gali karo ama oo argagax gali karo dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u cadeeyo kalsoonidaas inay qaadaan dawladdiinu maanta miisaankeeda iyo culeyskeeda shabaab ma gelgeli karo waa soo gudubtay meeshaas shalay ahayd maanta waan soconnaa iyaga siday u baabi'i lahaayeen loo tirtiri lahayn daba joognaa mar dhowna way dhamaanayaan ilaahay idinkiis kalsooni buuxda qaba wixii faahfaahin oo meesha ka dhacay iyo siday wax u dhaceen wasiirka warfaafinta idinkaga hadli doono laakiin madaxweynihiina waa joogaa Villa Soomaaliya joogaa waanu joogi doonaa ilaahay idinkiis sarkaal wasiir xildhibaan mid walba meeshiisu caawa jooga shaqadiisana si caadi maanta u wata bariis wuxuu qabsan doonaa shabaab waxay sameeyeen wax ka bedelayso dawladnimada iyo socodka dawladnimada ee maanta Soomaalida oo wada dhaqaaqday midna ma aha intaas ay ahayd fariinteeda ugu muhiimsan waa maasantii